xubno ka tirsan mas-uuliyiinta ururka midnimo ayaa shir jiraayid ay ku qabteen magaalada Burco waxa ay saxid iyo toosin ku sameeyeen maqaal hore lagu soo daabacay qaar ka mid ah warbaahinta taasi oo sheegaya in gaari ay ku deeqeen xubno ka tirsan xisbiga wadani ururka midnimo dib loola noqday isla markaana uu gacanta ururka midnimo ka baxay xubnahan ayaa beeniyay warkaasi waxaana ay sheegeen in ururka midnimo uu gacanta ku hayo gaarigaasi waxaana halkaasi ka hadlay yuusuf khaliif axmed cabdicasiis salebaan ismaaciil iyo siciid jaamac عليه وحان هذا اللذوذي كم ذها وأرو أرو مرنيت وأرو ديجان هذا بريع سوني ككوان فنتي أرو فران شراء محسبية شراء طبلك ما هيو أرو الكاسو خضارنا كاري لا كوسرة أرونتي أرو ما هو ديقي وبيش أي أرو متلسو xubnaha ka jira xisbiga wadani ay ugu deeqeen muddo hadda laga joogo laba sano qiyaastii runtii gaarigaasi si weyn buu na anfacay si weyn baan danihii aan lahayn haddaan unaha ururka midnimo oo runtii noogu soo ururiyey shakhsiyaadkii gaariga bixiyey aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa gaarigii gacanta ayaanu ku haynaa danihii midnimo ayuu ilaa hadda fulinayaa waxaa jirtay in mar gaariga nidaamkiisii gudaha iyaga aanu kala aragti ku noqonay arrimaha waxaa soo fargeliyey xubnihii gaariga noogu deeqay ee xisbiga wadani runtiina muddo ayuu dhexda u hayay oo gaariga ay dhexda hayeen markii dambena gaarigii gacantayada ayuu soo galay iminkana waanu haynaa taladiisuna waxay dhex taallaa midnimo maxaayatoy midnimo isma hayso iskumana dhicin maxaayatoy gaari ay isku haysaana ma jirto sida yuusuf khaliif ka dhawaajiyey na wuu yaalla gaarigu waa arki doontaan haddaad anfac doonaysaan inay midnimo yeelato ka shaqeeyo waxtarkeeda ayaa ka shaqeynina inaad isku jibisaan oo aad cawaaqibkumadeeda iyo magacxumadeeda ka shaqeysaan magacna ku heli maysaan inaad midnimo oo reerkii matashay oo magacii matashay oo aayihii reerka gacanta ku haysa inaad isku dhufataan magacaad yeelaysaan ma jirto gaarigaas waxa naga soo galay waxaweyaan xubno ka mid ah beesha taageerayana xisbiga wadani ayaa waxaweyaan gaarigaas naga soo galay waxaanu timid anuga guddoomiyaha waxaweyaan xisbiga aan naga soo gelin naga soo galay xubnahaas waan magacaabay aaminsaas kugu soo galay haddeerna gaadhiga waa mahayna wadaarki doontaan gacantan qoyna midnimo haysa midnimo yaalla tala midnimo waa laga shaqaynayaa gabagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay gaadhigii been abuurka laga sameeyey islamarkaana la sheegay inuu gacanta ururka midnimo ka baxay iyaguna muujiyey inuu ururka midnimo uu gacanta ku hayo gaadhigaasi sawir aragtaan gaadhigii waa kan waxaan hadda gacanta ku hayaa shakhsiyaad waxaanay u hayaan ururka midnimo waxaana jecel yihiin in markasta miiskii wadahadalka la isugu yimaado si wixii khaldamay loo soo